shaybaarka qaranka ee badqabka baaolojiga ee magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha oo ah halkii uu ka soo bilaawday xanuunkan safmarka ah ee coronavirus ayaa loo haystaa in uu qariyay xog halis ah oo uu helay 2017 taas oo ku saabsan in hawl qaldan oo la xiriirta dusinta fayras halis ah ay ka dhex socoto shaybaarka qaranka ee badqabka baaolojiga ee magaalada Wuhan. Isla sanadkaas, culimada caafimaadka ee Shiinaha ayaa digniin culus ka bixiyay in la dusiyo fayraskaas oo la sii ogaa in uu sababi karo xanuun daran oo dhinaca sanbabaha ah, sidaasna waxaa sheegay shaybaarka qaranka ee badqabka baaolojiga ee Wuhan. Shaybaarkan oo 30 kilomitir u jira magaalada Wuhan ayaa u dhow suuq lagu iibiyo xoolaha iyo cuntada badda. Halkaas ayaana laga soo diiwaan geliyey kiisaskii ugu horreeyey ee coronavirus. Haddaba, si ku talagal ah, miyaa loo dusiyay fayraskan? Baaritaanka la sameeyey waxa uu muujiyey in 33 tijaabo oo ka mid ah 583 tijaabo oo laga soo qaaday suuqaas ay xambaarsan yihiin fayraska. Waxa uu suuro gashay fayraska inuu gudbo isla markaana noqdo halis caalami ah. Waxa uu haleelay ilaa iyo maanta in ka badan 1,405,310 qof, waxa uuna sababay geerida in ka badan 82,210 qof, iyadoo ay ka bogsoodeen 303,070 qof. Waxa uu ku fiday dalal iyo magaalooyin waaweyn oo ku kala yaala daafaha caalamka. Halistiisu waxay hoosta ku wadataa inuusan horey dadka ugu dhicin oo aan la aqoonin. Sidaas awgeed, ilaa iyo hadda weli looma hayo daawo iyo talaal midna marka laga reebo dadaal kooban oo socda. Waxa uu sababa fayraskan xanuun dilaa ah oo ku dhaca sanbabaha. Waxaa loo badinayaa inuu si toos ah uga gudbay kobaliga ama fiidmeerta ama abisooyinka lagu iibiyo suuqyada Shiinaha. Degdegta uu u fidaya waxaa ku jirta sir halis ah. Waxa uu gudba coronavirus inta uu ku jiro xilli huuriska, weliba ka hor inta aanay soo bixin astaamihiisu. Dhowr dowladood ayaa gacan adag ku qabtay xuduudahooda si ay u xakameeyaan xanuunkan kadib markii la xaqiijiyey in inta fayrasku fidayay ay 5 milyan oo qof ka safreen magaalada Wuhan. Safarkooduna uu dhacay ka hor inta uusan adduunku isu diyaarin xakameynta xanuunkan. Degdegta uu u fidayo iyo dadka uu sababay geeridooda waxay dib noogu celinaysaa sanadkii 1918 xilligaas oo uu faafay duray ama hargab xun oo safmar ahaa, kaas oo ka gudbay shimbiraha isla markaana sababay geerida 50 milyan oo qof. Fayraskaasi wuxuu si weyn u ekaa kan maanta taagan ee coronavirus. Sanadkii 2009 waxaa meelo badan oo adduunka ka mid ah ku fiday fayras la mid ah corona oo lagu magacaabi jiray H1N1. Dadka ku takhasusay cilmiga cudurada fayrasku sababo waxay xaqiijiyeen inuu ahaa fayras ku yimid habka xanuunada la kala dhaxlo. Waddankeena markaan u soo noqono, waxaa jira dadaallo bilow ah oo lagu xakameynayo xanuunkan, hase yeeshee sida uu sheegay ururka dhaqaatiirta Soomaaliya waxaa taagan walwal ballaaran oo ku wajahan in dadaallada socda aanay u dhigmin xajmiga iyo culayska uu leeyahay xanuunkani. Wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay qofkii 8-aad ee guud ahaan waddanka ee uu xalayla xanuunku. Walwalka waxaa sii kordhinaya habdhaqanka dadka Soomaaliyeed oo ay dhaqaatiirtu muujiyeen inuusan si fiican ugu diyaarsanayn ka hortagga cudurrada faafa. Haddaba haddama waxaan wajahaynaa nooc cusub oo ka mid ah cudurrada faafa, mise waxaan heli doonaa tallaal lid ku ah oo ka hortaga inta aan waqtigu dhammaan? Waa maxay kaalinta saxaafadda, ururka dhaqaatiirta iyo bulshada rayidka ee wacyigelinta iyo wax ka qabashada xanuunkan coronavirus? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Darka Saxaafadda oo qaybtiisa koowaad iyo toddobaadkiisa koowaad aan qabanayno, waxaa martinoo ah haddii ilaah idmo Dr. Sheikh Doon Salaad Cilmi, agaasimaha cisbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, ahaana agaasimihii hore ee cisbitaal Madiina, haddana Jaamacadda Soomaaliya ka dhiga cudurrada faafa. Maxamed Ibraahim Macalimu oo suxufi ah, muddo dheerna la shaqeynayay BBC-da, haddana madax ka ah ururka suxufiyiinta FESOJ, iyo Cismaan Muxyiddiin Shaatax oo ah gudoomiyaha bulshada rayidka ah. Soo dhawaada dhammaantiin, marka hore waxaan rabaa Dhaktar Salaad, bal xanuunkan doodan waxay ku saabsan tahay xanuunka ama fayraska la yiraahdo coronavirus oo adduunka mashaakil weyn ku haya, mashaakil caafimaad oo fara badanna gaarsiiyey wadamo badan oo qaaradaha kala duwan adduunka ah. Marka hore waxaan rabaa inaad nala wadaagto wixii ugu dambeeyey xanuunkani, dhimashadiisa iyo dadka uu gaaray iyo kuwa ka kacay, haddii ay suurtagal tahay. Soo dhow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsan tahay Gutaale. Cudurkan COVID-19 ama coronavirus loo yaqaano waa cudur cusub oo adduunyada kusoo biiray dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2019, kana soo bilowday
قبل كلي راح دو هوبي مجرد يوهان ووهان مرات ذلك شينها عذر كان وعذر فيروس وسببه وعذر حياة كل عانة في مارينكا وعذر حلسة وضد بدن لاي أدون كنا مرات لو بلود جده جيس كجيس كوفي ذي لما شب بدن الجيستي عذر كان مركا دان كور بحنو وعذر فيروس وكانو فيروس وحويان وجيرمي المقبطة وان إيش اللي جو أركي كرين وبكتيريا ده عد مغشين بقول شر كسير فيروس كاس الدوية ده فيروس ده وانا للنوليهين يدا نوع يكلا دوانا جركين يكون جيران وانا للنوليهين وحنا نومد لبعن متوضب بدن لكن فيروس ده qarkood cudur bay keenaan hargabka aan aragno maalin walba virus ba keeno virus kan waxa weeyaan oo jiray coronavirus sanado hore wuxuu sababay cuduro safmareen ayuu ku sababay asia sars al dhijray kadibna bariga dhexe ayuu asagoo sidoo kale ku faafay asagoo macnaha loo bixiyay mers middle east respiratory syndrome oo asagoo dad badan laayay haddana mid kan ugu dambeeyay oo covid 19 loo bixiyay oo china ka soo askumay waa coronavirus ki oo hadba isbedelayo oo xanuunkaas uu sii cuslaanayo oo safmar noqonayo xanuunkan waxa waaye wuxuu ku dhacaa neef mareenka marka waxa weeyaan waxaana lagu kala qaadaa labo dadka ayaa isqaadsiyo markiisa hore waxa la sheegayaa inuu xoolo ka yimid oo xoolo bini'aadamka uga soo gudbay لكن هذا هو مرايا مرحلات بين هذا كو إسقاط سيناي سيدا إسكو قاط سيناي أنا وحواي هدي قف حنون كقبو هاد إسكو لو دهين وكوجو نفسه أما كوجو قفعه أما كوجو هندسه أو نفتي سا وحي كسب هاي أفكي سا أي كسو جاران أو أي جالان سان كاجا أفكا جا يين ده حاجة أيات كو قاد كرتا ما تنتهي قدميها جلاش عن دولة هين سونسا أنا وصل لوضع دكتور كأيو أصبح متخصص كوا عذرة فافا أو جيرمس وكمدي هاي فيروس وكمدي هاي هرت فهم كجود هذه أدب الشدة رايت كتهين يوعي كتشرة يسوح لك أوي هاي محاط كلا سعطان عذر كام حاس عذر دلال الله بهرت جيو وحاس عذر إن إسكودي إن وضن كوا كلا سومالي وكلا إن سلو حد يو هرت الدور كين يكالنتي إن هذا إكو أدن حنو كريم حيط بسم الله الرحمن الرحيم وغرنا توام هستاي أنتي دكتورك يا أنت عاد أشرح هاي أذكر كان دبعت دبلية سيد ويا إسامية دبلية هاي أنا كأورب الشهان وحياه هو وين هذا قبل كنا وعرت إذا كسمينا وعي كيلين وضدك وعي جود كر لوق هذا سيء فهمان دبعت أذكر كان ويا لك على سو أنا وضم بدن وأذكر كان هذا إسامية بدن كوي شيء مكان كسوق على وضع التلياني أنتي واحد مودعين يرستن عذر كان ساس أوجد وسامين بلا وكل شيء لا إجاران هاد إنها قعدت بحكم وجهها إن سيدي هذا عذر سيدي سوى في عينه كورتجي سه طب قوشة دي سوى ده بلانتها سامالي مكان في رست وضع كان وتسيلات كأد ويريه قلبات عفوات كأد ويريه سعد كي يدتك وحالات دول يادو حنت هاي حنتي آدو عليك هاي هنا يمارك تا عذر كان هدول السوق وسامين قد كوي شو سامين بلارو كوي ما كبو يكوي نقدو كل يوم ده مظا روحوا كلا مكتاز درت تدار فربنا إن حتى الجليو هاي هدا حركنا تا أنا وكن دول إن أيام حياة عن زمان إنه ورد مشاريع إسلامتي وانا شراك قاعد أنا بتاس إن قلت يا كسمين كنت كلا دورت سميت سنة تخرج طيب عن كحين سيدي هوشان لو وقتي منها أنا جا حب وحصالة وحجين تذكر إني فهمان قدرت أوليها تذكر إني فهمان قدرت أجري إنه يحكم المسيح هذا دورت بيستا تذكر إن أنا يا رئيسا إيو إن مسؤولية ودرات لا سلام الله قاعدة وأنا لوها لين دورت لوها لين وزاد عفوات إيو هي أنا كلا دورت لوها لين عدوا البابا وهمتي أفو جبناته خالين إيكا قاعدته سيدي ما عدد عذر كان ونوصل قاعد الهين
معلمون ان هذا ديسمبر الى الى سنتكي هوره الى هذا او 3 بيل اي دمات سنتك عصب ورباهين سوماليا وي هذا الهيسه حنونكا كورونا فايروس ودنك مركي لا اعلاميه ان سو غاري او بشي لا سو دافاي ان مارش الى فبراير دمات كيتي sida ay warbaahinta uga hadlayso sida loo falanqeynayo ma tahay si ku filan awoodana inay xanuunkan fahamsiiso muwaadiniinta guud ahaan wadanka oo dhan sida u tumineysa warbaahintu aad iyo aad u maasantahay guutaale waad kaga mahadcelinaynaa barnaamijkan wariyasha iyo warbaahinta Soomaaliya sida dadka Soomaalida oo kale ayisan cudurkan intiisa badan ugu wacyi galsaneen ayaga laftoodu ma aragtay gaabis weyn uu ka jira dadka qaarkiis ma fahamsana cudurkan laftiisa asaa cusub adduunku aqoonta iyo maaragtay waxa badan ee laga og yahay ayaa iska yar markaas waxa dhacday in warbaahintina maaragtay aan waajirta warbaahin dadaalaysa oo fariimooyin sameeyay oo fariimooyin ku dadaalaya ama kuwa loo soo dhiibay ka shaqeynayo shaqadaas wada laakiin ma aha wax coordinated isku xiran oo maaragtay dadkii maaragtay wax weyn u taraaya marka la fiiriyo sida wax u socdaan mararka qaar kood warbaahin dad isugu yeeraysan in culimada loo yeeraya meeshii la rabo inuu dadka ka wacyi geliyo cudurkii oo qatartii iyo dhibaatadii uu gacan uga siiyo ayaa laga yaabaa inuu si qaldan oo maaragtay dadka ka duwan oo yiraahdo cudurkan shaqo kuma laha dadkii Soomaalida aha waa cudur maaragtay gaalada iyo wax lamida markaas dadku ay noqdaan inay ku hurdaan wixii culimadu ay sheegtay sababtoo culimadu waa la aaminsan yahay marka waxay noqonaysaa marka fariintii dadku ay rabaan inay gudbiyaan in haddana ay mid ka duwan meeshii ka baxdo marka waxa soo dhana ma aragtay aan aragnay laakiin dadaal waa jira wariyal badan iyo warbaahin badan waxay sameeyeen barnaamijyo badan laakiin ma aha mid wili isku xiran oo ma aragtay loo fariistay oo wariyasha laftoodu wax badan oo xajira هو ها بدنا الله إسكت قادنا أيه وقف بقى وقيل وقال أي آدوب بدن وحنا دتك أنتم بدن يكون حريني وحنا راهي سوشيال ميديا وترنتي مارين هذابين بأن دتك يكون هاي وح بدن على شيء ما أنت ده نمر كافي رسو قف عقلية هي قبريال هبل وحنا لقى سوشيال أنت صوت دوات مية صد مية لقى سوشيال وح أو قف أو دليل هو كو هاي أو مقف وصور استمر كيسد ما أركتي مهيئة عاف ما تكمل سوحين وزارة عاف ما تكمل سوحين دتك نقاطتها شغلكم مر كقف كوح إسكت قرية bulshadii marin habaabinaya wuxuu ka mid yahay warbaahintii uu haysta gacanta ku haysta social media laakiin warbaahinta caadiga ee dadaal ay ku jirta dad badan oo maarkay macna leh u yartaa dhaqaatiir ay u yartaa laakiin kuma filna waxa ay sameeyneysaa salaamana dr shaqdan salaad ururka dhaqaatiirta waa marka laga tago wasaaradda meesha labaad ee la rabo inay xogna keenaan macluumaadna keenaan bulshadana ay la wadaagaan cudurkan iyo waxa uu yahay iyo wuxuu ka sameysan yahay iyo saameynta uu geysanayo نوع البهاء معلومات كأذ هيسان كوساب سن COVID-19 أما COVID سجالي طبعا أما كورونا فيروس كوا كم إذا محا معلومات أو أذل ذلك أو أذ هيسان هدي أكين أورك دقاتير تا SMA بسم الله الرحمن الرحيم أورك عف دقاتير تا صوماليات SMA وحسي يعني لشقيا وسيرد عافيماتك أو هوشان يدو قعنتك وهيسو وربحناها وزارة دا هي أن مارتي حكت عن هاي نوع أنت أن وزارة دو صو صارتي أن أرك دخاتير تنوح تلصية ولا تليا وزارة دا وح الله وحي دالة وحي تاج أو هاي أركو وح ولا جرب تاجي هاي وزارة دا لكن ديسيشن ك يو جو أنا دا قد جاريس هاي ووزارة دا ويان مركو وزارة دا يا رنت الله قدم بيا ilaahay hadirtaan xogta aan haynana waxa weeyaan in 7 qof xanuunkaas laga helay dalka sida wasaaradu noo sheegtay sida warkii ugu dambeeyayna uu ahaa in uu jiro qof dalka aan ka bixin oo muwaadin ah oo dalka gudahiisa maxay ahayto joogay oo xanuunkaas laga helay oo haddana karantiil ku jiro sida uu sheegay oo idaacadda mustaqbal uu sheegay wasiirka xogeenka caafimaadka taas arrinkaas waa arrin in badan ay maalintii muddo ah ee dhaqaatiirtu ka shakiisanaayeen inuu jiro wax la yiraahdo local spread community-ga dhexdiisa inuu xanuunku ku socdo oo ku faafayo waxa la iska ilaalinayay kaliya xuduudaha especially airport-ka dadka soo galaya la iska ilaalinayay laakiin xuduudaha Soomaaliya waa ballaaran yihiin waana furan yihiin dhulkii baa furan mararka qaarkood xitaa waxaa furan maxay ahayto hawadii baa furan gobollada qaarkood laga imaanaya
marka dhaqaatiirta ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed sidii uu ku sheegay yani war saxaafadeed uu soo saaray isla maanta waxay cadeeyeen inay shaki weyn ka qabaan in bulshada dhexdeed ay xanuunku uu ku fidayo oo ku socdo taasna waxa akiday kiiskii ugu horeeyay in ay dadkii gudaha bulshada gudaha xabar joogtay in qaar saxaafadkaas waxa ku jira in aad yani xaqiijinaysan oo bulshada u sheegaysan in aan dhameystirin hanaankii ka hortaga iyo la tacaalida coronavirus haddii aad awoodo inaad meeshaas faahfaahiso maxaa loola jeedaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu xogta ka aruuriyaa dhakhaatiirta ka shaqeysa dalka isbitaalada ayaa xiriir adag leeyihiin oo uu ka warqaba xogta ka aruuriyaa isbitaaladii waxay soo report gareeyeen in bukaanno badan oo qabo calaamadihii lagu garanayay ama lagu tilmaamayay cudurka COVID-19 in isbitaalada iimaanayaan laakiin haddana wax lagu baaro aysan jirin meel lagu baaro oo u diyaarsan ilaa ay haddeertaan aysan jirin marka waxaan cadeynaynaa ilaa ay haddeertaan meel loo diro bukaankii oo lagu baaro dalka gudahiisa ilaa ay hadda ma diyaarsana waxaan marka ku dhiirigelinaynaa ururka sidoo ku sheegay maxay war saxaafadeedka wasaaradda iyo cid kasta oo khusayso wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo xukuumadda in aad loo dardar geliyo baaritaanka sababtoo ah waxaa la ogeeyay xanuunkan dad badan oo qaba inaysan calaamad xoog la lahayn hargab caadi ahaan iskaga haystaan laakiin ay dad kale ku faafinayaan oo ku dhibaatoonayaan oo ku dhimanayaan marka waxaa laga yaabaa xanuunka inuu dhexdeenna ku jiro maxaa testi badan lama sameyn dhexdeenna ku jiro lama oga taas marka waxay keenaysaa maadaa ilaa laga sameynayo hawshaas in daryeelka la xoojiyo ka hortaga in la xoojiyo wacyigelinta in la xoojiyo inaan la is-oranin xanuunkiin weli lama gaarin oo dalkeenna kuma fidin inaan la isdhihinin lama oga inuu nagu dhex jiro inuu nagu dhex faafaayo iyo in kale wax lagu ogyahay ma jirto marka taasina ma dheh macnaheedu ma aha ma jiro xanuunki dalkeenna kama jiro maaha waxaa daliil u ah kiiskii ugu dambeeyay wasaaraddu sheegtay in aynu dadkii gudaha bulshadii gudaha xabar joogtay in qaarkood laga helay waaya gudoomiye shatax inkastoon ogeyn awoodda iyo kartida ay bulshada rayidka u leedahay inay iskeed u sameyso taageero ama ay gacan siiso cudurkan iyo sidii loo xakameyn lahaa haddana kaalintiina soonse waxaa ku jira intaasoo urur oo bartamaha iyo koonfurtaba jooga kaalinta ugu hooseysa aad samayn kartaan waa inaad warbaahinta la xiriirtaan oo isticmaashaan ilaa hadda ma jiraan wax tallaabo aad qaadeen oo ku saabsan xanuunkan iyo kahortagiis runtii horta marka laga hadlayo soonsa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed xataa xubin ka yihi soonsa saxaafadana xubin ka tahay waxaa ka wada hadli waa ururada bulshadii waxaa jiray inaan sameynay guddi qaabilsan arrimaha wacyigelinta ayaan dhisnay oo daraasad kusoo sameeyey qaabka ugu habboon oo wacyigelinta loo sameyn karo waxaa maalmo wax yarneen waxaana jirin national guideline-kii dowladda soo saari lahayd oo ha ayaanan muddo waxyaleen oo ka ayaa la raaci lahaa fariimaha laftirkooda la gudbinayana wasaaraddu waxay rabtay inay aragto qaabka ugu habboon ee loo gudbi karo in laisla wada arko ururka dhakhaatiirta laftirkooda raadiyaal badan tageen oo ka hadlayeen arrinkan cudurka ay faafinayeen siyaabaha oo lagu garto iyo sida uu ku faafi karo marka dhinacaas wacyigelinta runtii waa bilow waana ay socotaa waxaa la socotaa hormuud naftirkeeda inay bilowday telefonadii wacyigelinta waa ay socotaa waxa hadda u baahan waxa waa dhakhtarka hadda ka dhawaajiyay baaritaan research in la sameeyo researchkaasoo ah in isbitaaladii bukaanada la keenayo la kontrolo dadka dhinteen anaa duwaa maqla arrintaa weliba doctor fija ka hadla weyna ilaa 64 qofood in maalin rumreyn aad soo maa laakiin waa wax u baahan in hadda la baari karo maxaa yeelay annaga dadka markay dhintaan ma baarno mana ogaan waxa u dhintay qofki shaki badanaa jiro oo xoog badan oo cudurkii inuu waddanka weli uu soo gaaray maxaa yeelay mar haddii kenya iyo ethiopia laga sheegay soomaaliya se ugu marnaato waa adag tahay dadku waa socod badan yihiin marka baaritaan dhinacaas ahne naftirkeeda waa xad aan ku baraarugsanaha waayo oo u baahan
in la baaro gudaha dalka laga baaro oo hadda badaa xuduudii fulaada la xiray laakiin hadana gudihii laga baaro oo la ogaado cudurkii aad ay muhiim u tahay macallimiintu macallimiintu arrin muhiim ah ka dhawaajiso ah social media ha ama baraha bulshada iyo sida ay u mararka qaar u sameynayaan in dadka ay aragti qaldan qaataan socialka waxa la socda culimada habka loo fasirayo xanuunkan labaas arrimood haddii ay sii socdaan oo ama aanay joogsan ama aanay helin aragti kale oo ka hortagta sidee u sababi karaan in xanuunku helo fursad iyo hawo ku sii faafo runtii aad iyo aad umaasan tahay horta waxaa la dhahaa soomaalida waxay dhahdaa geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka eg ma aragtay khayr wax kaama dhibe shar utoo kahay haddayna wax noo imaanin maba noo imaaninbo laakiin haddii khatartii adduunku dhibaatadan intaan la eg maalin walba dalalkii horumaray ee xadaaradda iyo tayada iyo aqoontaa lahaa ay sidaas boqlaal u dhimanayaan waxba laga qaban karin annagoo heerkeena oo laga hadlay caafimaadkeena uu liito waxaa lalaka rabay inaan sameyno waxa ugu badan ee qof samayn kara si uga taxadiro si inay dhibaatadaas dhacdin waa ogtahay qoysaskeenu siday u nool yihiin qoyska ugu yaraa 10 qofooda ama 8 qofooda meelihii dalalkaas laga hadlaayo qoysasku waxay u nool yihiin 2 iyo 1 iyo 3 ayay u nool yihiin haddana sida u dhimanayaan waa aragtay marka haddii waxaas ay noo yimaadaan ilaahay naguma keeno laakiin waa wax oo maaragtay dhibaato weyn inay imaanayso marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ku filan dhaqaatiirtu ay istaagto weliba maaragtay sida hadda la sameynayo waxaan aaminsanahay inay kooban tahay oo mar kaliya idaacad laga hadlayeen sida tabliiq oo kale u baahan tahay in dhaqaatiirtu inta dharkeeda soo qaataan iyo maaragtay ama labalaba usoo baxaane jidka haddaad tagto laamiga haddaad marto trebiana markaad tagto subxii shaaha lagu cabaay waa yaabaysa meeshan waxa ka jiro qofka haddaad la hadashana wuxuu kule waraa iga tag waxaas ma jiraan ama anaa mashruuc igu soo qaadatay waxaasay kuleeyi dadkii ma wacyigalsana marka waxa u baahan tahay in culimada dadka warka ka maqlaan culimadu ay si sax wax ugu sheegaan dhaqaatiirtu maaragtay ay u istaagaan keliya dowlad la yskuma hadlayn karo sida uu sheegay guddoomiyaha arrintan waa arrin oo mas-uuliyad wadareed qof kasta maanta wuxuu ka qaban kara laga qabto dadka loo sheego qoysaska maaragtay lagu wargeliyo si maaragtay la wado oo wixii la joogteeyo ilaa dadku ay haddii dadkii magaaladii ay sidaas yihiin maxaa u malaynaysaa dadkii miyiga joogay oo maaragtay aanan internet iyo maaragtay telefishin iyo waxba haysanin waa adkaanaysaa sida ay maaragtay fariintaasi waxaas ku aaminaan marka waxaan aaminaynaa waxaa la rabaa inaan u dhaqano sidii isagoo yimid sababto waaba la sheegayba oo dhaqaatiirtu way sheegeen wasaaraddiiyaa sheegtay marka waxa keliya loo baahan yahay waa in afka labadiisa lala baxa oo la qayliyaa qayladu inay yartaa aniga aan qiyaasa warbaahintuna waxa waaye waa iyadana inay qeyb lixaadle ay ka qaadato laakiin waxay u baahan tahay iyada iskama hadashee daday u baahan tahay oo warka ay war ka soo qaado xanuunkan waxaa la yidhi waa xanuun u badan dadka waaweyn dadka da'da taas horta masaxa muxuu dadka da'da u badiyey caruurta sidee ku yahay da'dhexaadka sidee ku yahay sababtu maxay tahay guntiisa iyo dhexdiisa marka la eego cudurada kale muxuu ugu duwan yahay xanuunkan horta da'uusa ku dhici karin maleh laakiin sida ugu dhacaya ayaa kala fudud statistically marka tira koob la sameeyey dadkii uu ku dhacay waxaa la ogaaday in dadka oo sida culus u qabanayo ama u dhimanayo inay yihiin dadka 65 ka weyn ama qaba cuduro culus oo karooniga qabo sida sokorow dhiikar keliya xanuun sambabada uu ka jiran yahay neef xanuunada culus oo noocaas qofkii qabo amase da'diis karooniga cudurada raaga oo ma garanaysaa yani aan muddo dheer qofka hayo marka dadka noocaasa ama qofkan weyna da'diisu weynaatay waxaan u badan tahay qofka weyne inuu cuduro qabo markuu 65 dhaafo cuduradaas aan sheegayna qeyb ka mida inuu qabaan ayaa laga yaabaa difaaciisu marka kullama yani uu qofku sii da'diisu sii korodho difaacu waa sii yaraanaya marka statistikada la sameeyey tirkoobka la sameeyey ayaa lagu ogaaday dadka uu sida culus u qabto iyo dadka u dhimanayo inay yihiin dadkaasi talyaaniga oo kale iyo dadkii waayeelka ah u baaba'ay spain talyaaniga meel walbo laakiin saasoy tahay ilmo yaroo naaska nuugaya u dhintana waa la arkay yani macnaha tira ahaanay aad u yaryihiin caruurta oo si culus u qabanaya xanuunka inta kale hargab ahaan u qabtaa dhallinyarada difaacooda xoog leh caruurta waxa waaye si fududu u qabtaa badiyaa taas macnaheedu maaha yani ilmo ku dhintay ama dhallinyarada dhimatay inaan la helayn waa la helay laakiin dadka oo bahashaas maaragtay iyagana waayeelka waxa u keenayo dhallinyaradaas xaafad soo booqanayso ama ay dhaleen ama caruurta ay dhaleen
oo xanuunkii iyaga hargab khafiif ah amar uu qabtay ayaa ku neefsanayay waalidkii waalidkiina markaas halkaas ayuu sababsanayaa inuu maad si culus u qabto oo markaas sambabada waxay keentaa xanuun la yiraahdo pneumonia sambabada ayaa jirinaya caabo qaarjeex waaye qaarjeex ama oof wareen ayaa ku dhacaya sambabadii dhacaana galaayo kadibna sambabadii waa howl gabayaan waxa waa neeftii qofkii inuu neefsan waayo ayaa dhacayso neeftu ciriiri ku noqoto wadnihii ayaa mar kadibna ay shaqada gabaayo kaliyaha shaqada gabaayo multi organ failure waxa waaye xubno tiro badan oo muhim ah ayaa shaqada gabaayo sidaasaana qofku uu ku dhimanaya waya gudoomiye oo dhakhtarka ka tusaale qaadanaya haddii ay sidaas tahay oo xanuunku uu cid kasta ku dhici karo tallaabooyinka wixii cilmiga waxaan weydiin doonaa caafimaadka dhakhtarka tallaabooyinka as leedahay dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo maxaa leedahay warbaahin ahaan iyo waxyaabaha la qaadi karo tallaabooyinka maanta noo sahlan oon samayn karna waxaa kamida ka hortag maxaa umalinaysaa sidee ka hortag loo samayn karaa maanta horta ka hortag siyaabo badan loo samayn karaa runtiina annaga hadda fursadda ahaysan waxa waaye cudurkii waxaan aragnaa wadamo badan uu ku dhacay wax badanaan ka baran karnaa wadamadaasiito waana muhiim wax laga barto waana fursad aan haysano mar haddii dad laga horreeyey ay dhibaatadaas la kulmeen sida ula tacaaleen inaan naftirkeena aan tallaabooyinka aan qaadno hadda markaa aragtid bahalka xawaaraha ku socdo magaalada china ayaa kuwa laga sheegay wansu ma ahayd meesha wuhan kadib waxaad moodaa inuu guuray oo gobolkan lombardiya la yidhaahdo oo milaano ay noqotay meesha haddan hot area kadibna spain u guuray hadda new york hadda waxaa la hadalhayaa inuu tokyo oo kusii socdo numberka tokyo kor u kacay waxaas markaa aragto iyo tallaabooyinka ay qaadeen waxaa muhiim ah runtii dad aqli ilaahay siyaanahay inaan wax ka barano tusaale ahaan waxaa la sheegay dhakhtarkan cadeeyey in dadka waayeelka uu aada bahalkan ugu dhaco maxaa yeelay difaaca jirkooda ayaa inta badan yar wacigelinta ku haboon dadka waayeelka ah muhiim waa in iyaga marka horeba gurigooda ay joogaan ay kasoo bixin maadaama iyaga uu aada u yahay cudurka saameynta uu ku yeelanahay waana waxyaabaha u baahan talada la siiyo in iyaga inta badan isxakameeyaan oo aynan guryaha kasoo bixin mid caam ahna la sameeyo oo ah in dadku ay kala fogaadaan maadaama la yiri waa la isku qaada bahalka salaanta oo kale qofkii isku arka qufac waxyaabaha yaabku u dilaa waxa waaye haddaad maanta xiratid maaskiga dadku waxay moodaan inaad dadka iska ilaalinaysa macnaheeda taa keliya maaha waxaa laga yaaba adiga inaad cudur qabtidood aad ilaalinaysa inuu dadka cudur gaaro naftirkaaga musoon tahay marka waa labadanbaba muhiim u yahay maaska qofka xiran wuxuu muhiim u yahay isaga in waxba faafin isna waxba helin marka kaa gacanta afka lagu xirinayo kale inuu noqdo mid la heli karo oo dadkuna ay aada u isticmaalaan marka wacigelinta iyo waxyaabaha la heli karo inay mar walbaba isla socdaan aaday muhiim u tahay sida nadaafada oo kale waxyaabaha meelaha aad ugu fikiraya anaga waxay tahay xeryaha qaxood i d bs oo kale oo ah meelaha oo barakacyaasha oo runtii hadduu soo gaaro bahalkaas ee aada maarata saameyn u yeelanayso iyaga naftirkooda oo ah dad muruq maal ah oo aan maanta waxay shaqeystaan badanaa helo haddii magaalada aan kana nasan karin siyaabo badan ayay wax u yihiin mataqaana bartilmaame u yihiin xabsiyadoo kale in la fiiriyo haddeer wax laga qabto oo la yidhaahdo gogdishinka xabsi wax laga bedelo haddeer meelahawaa meelaha aada ay dadku ugu imaan karto waxaasoo dhan ayaan wacigelinta ayaan ku cabaareyna maanta social media waa arrin weyn warbaahinta kale raadiyihii iyo telefishinka iyo raadiyihii iyo wargeyskiina waa la heli karaa tallaabooyinka isleeda waa la qaadi karaa warbaahintu qeyb ay uga noqon kartaa in laga hortago xanuunkan iyo faafitaankiisa marka ugu horeysa horta sideedaba waxaa muhiim ah warka marka la sameynayo ama warka lasoo qaadayo in la helo meesha uu ka imaanayo warkaas waa in ilaaha muhiimka ah ee u leh authorizedka u ah awoodda u leh ee ay ka mid tahay muxuu ah wasaaraddii caafimaadka dhaqaatiirtii ay ka mid yihiin iyo maaragtay dadkii kale culimmadii iyo dadkii kale mas-uuliyiinta ururadii bulshada rayidka ay ka mid yihiin
in horta marka hore ay noqoto meeshii warku ka iimaanay qof sugan la fiiriyo haddana la sii hubiyo fariinta hadii ma aragtay fariin inta qof ka duubto fariintaas ay tahay mid haddana wax sii fasaadinaysa ama meeshii aan dhicin in la iska daayo la yiraahdo ma aragtay tan ummada ma aragtay uma wanaagsana oo hadii ay live tahay barnaamijku uu yahay barnaamij toos u baxayna in isla meeshaas lagu jaalaan jigareeyo la yiraahdo ma aragtay sheekh aduu yiraahdo waxaan ku dhacay dad badan oo culimaad dad badan oo ma aragtay muslimiin ha ku dhintay dad Soomaaliya ku dhintay maxaa u leedahay cudurkan ma aragtay dadkaas uu gaar ugu yahay waxaan ilaahay yaqaan marka in anaga waxa anaga aan nagaga haboon inaan ka qabano warbaahintana waxa mas'uuliyad weyna saaran marka in sidoo kale waxyaabaha aadka loo faafinayo wariyaha qaarkood marka idaacadaha joogan ma aragtay waxaad arkaysaa inay aad u taxadaraan oo aysan idaacaddi waxas ka sheegayn laakiin marka social media joogan ma aragtay inay waxay rabaan quraayaan oo haddana marka isla waa isagii qofkaas waa la yaqaanaa guutaal waa la yaqaanaa waa nin ma aragtay bulshada magac ku leh idaacaddi mustaqbal joogay oo shalay dadka la hadlayay marka warkiisa waxay la mid tahay idaacadda ka baxay waxa uu ka duwan yahay male marka inuu mar walba u ahaado mas'uul oo dadkan ma aragtay loo gurmado waxa saxda loo sheego waxyaabahan uu haade beenta ma aragtay dadka u sheegaya iyo qaraad ku dhahay aniga waxaan arkay nin ma aragtay cilaajkiisan helay ma aragtay hebel lagu daaweeyay hebel aan telefoon kula hadlayo meeshaas Mareykan joogo hebel jooga la sii daawadi wuxuu dhahay hebel ila soo xiriir cudurkaas hadda aragtaan qofki waas marka qofka noocaas oo kala fariintiisa in la qaado ama meel la geliyo ma aha.